badan waxyaabaha qaar aan soo bustagareyno ama aan soo dhigno asagaan ugu qasbo anaga muqaala aarabna ma soo dhigi karno xitaa mararka qaar muqaala anaga aad dubnay vlog ama wax anaga aad dubnay ha dhiganoona dhaha muqaal noocaas iyo noocaas duuba had ku leh wari ah laakiin tuug waay qaaci waay xoolaha subhanallah waa dhacdo naxdin leh oo weliba argagax leh oo la rabo in maaragta waxa waaye waxaan oo kale haddiiba ay jirto oo run ay tahay in laga hadlo oo maaragtay weliba kor loo qaybiyo ilmahan yarka aad u joodaan kulley hadda wiilkan qaasim la dhaho iyo xaaskiisa faiso kulley waad taqaanaan baraha bulshada waad ka taqaanaan tiktoka waad ku aragteen platform badana ku aragteen facebooka sidoo kale beji leeyihiin waa kuwii maalin dhaweyto loo soo xiray dhaqan xumo iyo weliba maaragtay caadaqaatinimo maaragtay inay social media ku joogaan balse waxaa aad wax looga xumaado ah videogan muuqaalkan hadda aad aragteen inuu run yahay horta kulley dabcan anima sheegi karo maalin dhaweyta xitaa waxaa la sheegay muuqaal aan daraada ka hadalnay oo ahaa in maalin dhaweyta xabsiga loo taxaabo la xiray inuu baraanki ahaa sidii dad badan ay sheegeen oo weliba haddana ay dhaheen waxyaalahaas waa wax ayaga ay abuurteen cunugaas wuxuu jecel yahay la dhahay tensionka yacni kulley sidii hadda baraha bulshada ugu baahiyey inuu tensionkii uu jecel yahay maanta oo dhan inuu macnaha creativity inuu la imaado oo dadka baraha bulshada asaga iyo kulley dad lamid ah waxaa jira oo maanta oona jecel in indhaha ay wada saarnaadaan sidii ninkii baabajay oo kale macnaha sameynayo waxyaalihii badan hadda maaragtay kulley sidii asaga inuu cowradiisa maaragtay soo faafiyo uu sheegay in dad ka soo qarxiyeen oo haddana maaragtay kii qabriguu galay ninkan ninka labaad oo ninkaas soo raaca inuu yahaa la sheegay sida hadda la sheegay weliba baraha bulshada lagu faafiyey in maalin dhaweyto in lagu dhaleecinay xiritaanka uu xitaa soo gudbiyo la dhahay in la xiray inuu asaga sawiraan iska qaaday xiritaanka uu sheegay inay been ahayd uuna uga dan lahaa goolku uga dan lahaana inay ahayd inuu soo gudbiyo waxaa mar walba ku qasbo asagii xaaskiisa waxyaalaha foosh xun oo weliba social mediaha datification ku sameynayo inuu soo gudbiyo wax keenayo dabcan hadda kulleysa hadda aragtaan wuxuu sheegay inii wiilkan yar iyo xaaskiisaba haddii lacala ay kala tagaan xitaa inuu ka dambeeyo wiilkan hadda ujeedaan kulley anigu wiilkan ma aqaano waa wiil wariye ah si hadda la sheegayo xogtiisana hadda ka hora mar facebook ku arkay isagoo xitaa hadda ka hor mar dhowaan cabaar mada ka hor dowladda ay xirtaa la sheegayo cabaar muddo iska haystay haddana kadib mar dhexda lasoo sii daayay dabcan ma umaleynayo in uu yahay nin maaragta hadda maanta xitaa hadduu isku dayo xitaa in u goodiyo xitaa inuusan uu samayn karin soo hadda sheegayo wuxuu dhahay inuu marar badan xitaa uu ku kalifay si xaaskiis inay sameeyaan muuqaalo anshaxuma ah xitaa hadday sameeyaan in falowgiyo iyo ay ugu talagalaan si xaaskiisa wiilkan yar baraha bulshada caanka ka ah inay sameeyaan waxyaalo soo dadka nuxur u lah mis entertainmenti ah inay soo gudbiyaan hadday damcaan inuu ka hor istaago wiilkan oo weliba mar walba uu isku dayaayo in xitaa ay sameeyaan xumaanta macnaha uu ku hogaamiyo ma aqaano kulley dabcan rakaataa jirto sida hadda anigaan filayo haddayba jirto ay run tahay waa rakaataa jirto kow waxay noqon kartaa in dabcan asagii xaaskiisa uu waxyaalo ka hayo isdhihi karo mise muuqaalaha noqoto mise baraha bulshada waxyaalaha lagu soo faafinaya inay noqoto oo wiilkan xaaskiisa u baqaayo misena asaga sumcaddiisa inay dhunto ka baqaayo oo u sameynayo marka waxyaalaha tensionka sameynayo inuu mar walba soo gudbiyo laakiin haddana waxaan dhihi karnaa oo meesha aan ka qaadan karnaa haddana oo cashira kala bixi karnaa in wiilkan weli uu ku raadjoogo tensionkii uu shalay sameeyey uu indhaha inay soo jiitaan u baahnaa haddana maanta inuu sameeyey dabcan way noqon kartaa si ila tahay waayo waxa sababayo inuu ismeel soo fadhiisto waalid uu leeyahay aqrab uu leeyahay waddanka waddan maaragtay dowlad ka jirto wuu sameyn karaa inuu dacwoodo uu dhaho aniga wiilkaas saasuu igu haystaa rakaataasuu igu haystaa waxaan inaan sameyn asaa igu qasbaayo dabcan ugu dhihi karaa waddanka waa waddan maaragtay kulley waxaa waaye culumo leh madax leh amni leh oo maaragtay haddii xitaa qof ugu soo xadgudba xitaa ka dacwootid oo lagaa soo maaragtay lagaa meel marin karo waa tii gabadhii fartungalgulaarka maalin weyta ay sheegaysa ay tiri aniga waxaa la ii sheegay oo laydahay haddaa mar dambe qof aad cayso misena baraha bulshada aad kasoo cayso mis waxyaalaa dhaqanka xun aad samayso in baraha bulshadana laga xirayo dhaqan celinna lagu kaxinay waa tii gabadhii aad taqaaneen mishaar balaayo loo yaqaanay waa tii intii la waday dhaqan celin la geeyey dhankaa iyo gaalkacyo waa tii la sheegay oo xitaa dhaqan celintii la geeyey aysan keliya dhaqan celin keliya u noqonine ee hadda xitaa la sheegayo inay meel fiican xitaa rehabilitation in la geeyey centerka la geeyey hadda ay xitaa si fiican ay gacanta ugu hayaan dadka rehaabka joogo
ولبو ايضا انت صورن هذا اي جرتو ان حدنا تنشن كاس ويلكن او ابورو دبعا واحد كوس غرينا انا ما فهمي كرنو يعني دبعا واحد دي كرنا له ان ويلكن ولي وما ارتي ددك كوراد غدانايو ودونايو انو وحيالي هورو او ابورو ناي مانتا انو ابورتو طبعا سيدي هذا انا يعني كو قياس كرنا بل وحيال هالمر الى دابو اسوغو دمهستيرن مقالك ويلكو كهدلايو ولي با اسوغو حتا او شي والدكي حتا انو اسي غدبيي او داي حتا hooyaday xitaa waxa uu sheegay hooyis waa taqaan iyo maleey kulli barab bulshada caakeed asagoo sheegay hooyis xitaa inuu laftigeed uga dacwooday oo u dhahay hooyaday xitaa waxa uu sheegay hooyada markaa uu sheegay xitaa inay dhahday macnaha warnaga waxa ka qaban karnaa malaha tabar muulin maxay ish waxa waye kayf uu noqon karta macnaha waxa waye in arintaas oo kale xitaa barab bulshada hadii marba qof rikaato lagu heysay tahay inuu gudbiyo uu dhaho aniga arintaas ay heysato dibkaas ay heysato yani dad wax ka qaban kara way jiraan yaani asay kama abuuno kama maartay hooy weyno kama qaraabo badno intu asaga leeyahay u leeyahay waxyaalaha rakaatadu ku haystay kaliya inuu gudbiyo kaliya kaga filan bal muqaalkan yar la daban mar walba la dhahayo facebook page kiina hawada ku cunaa waa idin ka jabsanaa ama lacagta idin ka soo baxdo 50-50 kala qaadanayna ninka saasi dhahayo inuu igu faana ama xog igu sheegana inuu kamid yahay saxaafada waxa qoraho dhahay fariin ah familka dhaqan fool xun ee wadaan waxyaabaha qaar aan soo bastagareyno ama aan soo dhigno asagaa nagu qasbo anaga muuqaala aarabna ma soo dhigi karno xitaa mararka qaar muuqaal anaga aad dubnay vlog ama wax anaga aad dubna ha dhiganoona dhaha muuqaal noocaas duuba haddaa duub weysiin waxa waaye waa isku dhaceena awooda igu haystaa iyo xoog ani waana diinteeda markaa ugu dacwoodina micnaha wax inaysan ka qaban karin ogaadeen waanan caas waalideen ah nin magac leh oo wuxuu iska dhigaa bulshada dhexdooda sumcad ku leh wariye ah laakiin tuug waaye qaaci waaye xoolaha didow cuna haddii anii faa'iiso aa kala tagno ilaahay nooma kase waxaa u sababaa ninkan wuxuu jecel yahay inuu familkeena burburiyo ama wuxuu arki la'yahay reerkan cabaasi faa'iiso famili oo taagan intaasoo sanoo yacni oo xasid nagu yahay oo horumar noo ogoleen ninkan la yidhahda maxamed ibraahim cusmaan bulbul waa tuug qaacina rikaato nagu haastaa markii facebook $400 aa ka shaqeyno $200 aan $400 una siina inta kale asaa qaadanayo $200 ka shaqeyno $300 siina inta kale asaa calaa calkiisa baxayo ولما يكون على علاية حتى إنه ربو إن ويلكاس حاس كيسي أصلي نحن نكبر يعني هو أبو رأيو إن قلاف حتى نحن نحن نكبر حتى إن ويلكاس صوبو يعني ويلكان وحضر صنايا باق دير وليو كم تلايو إن دتك نوعية داسو كلاه دتك مرو البو سوشيال ميديا دتك كوركاتيو misana nolol kale ha noqoto caqabad kale ha noqoto dadka ku rakaateeyo in dadka laga qabto horta qof muslim hadaa dhibto oo maanta aad ku daydo inaad qof dhibto horta waa wax adiga horta barina ku dambeyso misana laga yaabaa in familkaaga arintaas kale ay saameyso yacni arintan caqabad weyn hadday ay noqotay oo baraha bulshada ay ku badatay waxay dhibaato ku tahay laamaha ammaanka maaragtay magaalada muqdisho in aysan ka jirin wax la dhaho xuquuqda bini'aadamka qof walba wuxuu rabaa inuu sameyn karin xuquuqda fikriga wax laa jiro xuquuqda qofka bini'aadamka inuu asaga yacni wixii ka baxsan diinta anaga sheegayno laakiinse wixii ku saabsan in qofkan xaq uu leeyahay inuu sameysto oo noloshiisa u abuurto yowmayn maanta waad soo kacday waxaad rabtaa inaad noloshaada maanta aad abuurto inaad noloshaada abuurto haddii aad u baahata maanta qofka isku dayayo noloshaada abuuritaankeed inuu ka hor istaago waa inay kulli ay noqotaa tallaabo sharci ah in qofkaas isaga laga qaado yacni soomaalidana way ku badatay wax la dhahay hadda gabadha maalin dhaweyta lasoo qarxiyay xayaad waa ogeedin baa ole waxay kaandi saxiidiis waxaa maalin dhaweyta iga soo qarxiyay video oo weliba xitaa ay sheegtay muuqaalkaas isaga in $800 lacag lagu kala gatay kayf lacag $800 loogu gadanaa muuqaal yar oo iska duubtay waxyaalahaas oo kale wax maaragtay anshaxu ma soo gudbinayo ka matalaya soomaalidii dhaqanka inay kasii dhumayso ee weliba soo fogaanayso heer ay sii marayso xitaa in marba marka ka dambeyso ay noqonayso in dadkii ay diinta kasii fogaanayaan dabcan waxaa idin leeyahay muuqaalkan haddaad dhuguteen oo weliba aad aa nola joogteen waad mahadsantaha hadaa hore nola joogtay haddii hadda nagu cusub tahay waxaan kuleena nagu soo dhawow gacan furan kusoo dhawow halkan waa meeshii xaqa iyo baadilka aan ku kala saari laheen ma ahan halkii aan daalimiinta iyo aan kusoo dhaweyn laheen waxaan kuleena nagu soo dhawow kulay subscribe-kan waa dhaxalka kaliya kugu leenahay dabcan intaas waska kaftan like-na waa arto ka codsanaynaa waayo in muuqaalka meel leer unoo garaa rajeynaynaa
إنا نوشر جريسنا واحد يا مارك حاجة جانا فايدة كل أنا جانا فايدة نونه وأنا جانا حمارة كوسو كدينه أقول إن هاي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.